السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنتي نيلة سعوتي دقيسي غفرتان كدود دا الصوماليا إكيس كبدا إكين يكم رانسان تهي شلي أو إسنين أهيد وحدد بدني سوين أو هذا الهيان دود يو مدشا هنانك مقل موقال كأهكو صوبان دقي قريان كعان كأه إي ألين بيلي أو أهروك عداشر عيقان أه واكما بروفيسر ألين بيلي أو أفريو تدوبات تنجير أه ودن كي أدرشي خبرديس شرعي إنتي قارسي سنتهي waxaan halkan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa xugo hoose oo ku saabsan sharciyaqaankan caalamiga ah oo kamid ah saddexda qareen ee waaweyn ee Soomaalida ku matelaya kiiskan maxkamadda cadaaladda adduunka iyo wax walba oo aad uga baahan tahay in aad ku ogaato qareenkan oo dad badan oo Soomaaliyeed ka sugayaan in khibradiisa iyo aqoontiisa sharci wax weyn ka anfacdo jidka Soomaaliya ugu taagan tahay in ay ku hesho xaqiiqda sharci ee ah lahanshaha badda ay Kenya ku murmayso ama sheeganeyso ku soo dhawaada saaxiibyal muqaalkeena maanta professor Ellen Pele waa qareen sharciyaqaan ruug cadaa ah oo u dhashay waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay saddexda qareen ee waaweyn ee hoggaaminaya kooxda qareenada ah ee Soomaaliya badeed difaaciya kuwaas oo kala ah qareen Paul Regler professor Philippe Sands iyo qareenkan professor Ellen Pele waa hal abuur sharci oo Faransiis ah waxa uu labadii bishii January ee sanadkii 1974 ku dhashay degmo ku taala dhinaca waqooyi ee caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris waxa uu ku soo bartay kulliyadda sharciiga ee jaamacadda Benthion Assas University oo uu shahaadooyinka sare kaga qaatay cilmiga sharciiga ama qaanunka dawliga ah kasakow in uu yahay nin qareen ah oo ku shaqeeya arrimaha sharciiga xarumo iyo shirkado waaweyn la taliya sharci u ah hadana waxa uu ka dhiga jaamacadda waaweyn oo ay ka mid yihiin University of Paris OZ, Netret La Defense iyo kuwa kale wuxuuna hore la taliye dhinaca sharciiga ah oo sare ugu ahaa xukuumadda waddanka Faransiiska Ellen Pellet wuxuu agaasima sare ka ahaa Centre de Droit International oo loo soo gaabiyo magaceeda Sedin intii u dhaxeysay sanadihii 1919 ilaa 2001 waxaanu leeyahay oo uu qoray buugaag fara badan oo u badan dhinaca sharciiga iyo qaanunka caalamiga ah Ellen Pellet waa khabiir ku xeel dheer aadna u daraaseeya shuruucda caalamiga ah gaar ahaan kiisaska dacwadaha badda waxa uu xubin iyo markii dambe darajada madaxweyne ka soo noqday guddida qaanunka caalamiga ah ee qaramada midoobay wuxuuna la taliye sharci u soo noqday dawlado badan oo ay ku jirto dawladda Faransiisku isaga oo kala tirin jiray arrimaha ku saabsan sharciiga caalamiga ah wuxuu sidoo kale khabiir sharci ka ahaa guddida xalinta khilaafaadka Badinter iyo sidoo kale wakiilka guddida sharciiga ee Faransiiska ee abuuritaanka maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada Yugoslaviyadii hore waa commission-ka lagu magacaabo Truce Commission kaasi oo ahaa asalka mashruuci Faransiiska ee abuuritaanka maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee sida gaarka ah wax uga qabaneysay dambiyadii ka dhacay Yugoslaviyadii hore Gariyaqaan Ellen Pellet khibrad intee le'eg ayuu u leeyahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee uu imika qareenka uga yahay Soomaaliya waa su'aal mudan in aan isweydiino Gariyaqaan Ellen Pellet waxa uu maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee ku taala magaalada Hague ee dalka Netherlands waxa uu qareen uga soo noqday oo uu hoggaamiyay in ka badan 35 dacwadood oo uu ku matalay dawlado badan oo adduunka ah kuwaasi oo la hor keenay maxkamadda intooda ugu badanna uu ku guuleystay kiisaskii uu qareenka ka ahaa waxa kale oo uu maxkamaddan kaga qayb qaatay dhowr heshiis oo caalami ah oo la kala dhexdhigay dawlado qadiyada kala duwan isku hayay kuwaasi oo maxkamaddan isla soo miciinsaday sanadkii 2006 waxa uu sumcad ballaaran oo caalami ah ku helay shaqadii uu ka qabtay tifaftirka charterka qaramada midoobay ee loo yaqaan UN charter dokumentigaasi oo ay wada tifaftireen kana wada shaqeeyeen khabiirka kale ee sharci ee lagu magacaabo R Jemen sanadkii 2006 waxa abaalmarin caalami ah lagu siiyay falanqaynta sharci ee uu ku sameeyay ama uu wax kaga qoray qodobka 83aad ee heerka maxkamadda cadaaladda adduunka International Court of Justice waxaana markii dambe falanqayntaasi sharci ee qodobada heerkan ay ku dhisan tahay maxkamadda cadaaladda adduunka wax kala qabtay oo la diyaariyay dokumentiye sharci oo heerka lagu la fuguray gariyaqaanada kale ee caalamiga ah ee lagu kala magacaabo Zimmerman, Tomjat iyo Ellers Farham gariyaqaan Ellen Pellet hadii aan intaasi kaga nimaad faahfaahinta la xidhiidha macluumaadka ku saabsan isaga shakhsiyadiisa waxa xusid mudan in aan xusno xujooyinkii iyo qodobadii uu shalay diiradda ku saaray dood afeedkii uu maqalka iyo muuqaalka ku soo galay
ee uu ku difaacay badda Soomaaliya waxaana qodobada uu aadka u taabtay kamid ahaa kow sugnaanshaha sharci ee badda iyo sida ay xaqiiqo ahaan sharci Soomaaliya u leedahay badan ay Kenya ku murmayso laba ku dheeraansho uu ku dheeraaday oo uu cadeeyay isaga oo raad guraya qodobba ay hore Kenya ugu dacwootay markii la joogay fadhiyadii hore oo ah dooda la xidhiidha isfahamka ay Kenya ku doodayso in in badan laga gaaray oo ay iyaduna muddo ku siman dhowr iyo 30 sanadood ay mulkiyadda badan iyadu iska lahayd saddex qareen Alan Bennett waxa uu qodobba badan u soo daliishaday waxa uu qabo sharciga badaha adduunka ee qaramada midoobay iyo sida ay u cadahay in mulkiyadda dhulbadeedkan ay Soomaaliya leedahay isaga oo qodobba sharci oo uu xeerka badaha adduunka ee qaramada midoobay ka soo qaatay uu aad ugu faahfaahiyay doodiisii shalay afar Gariiqaanku waxa uu shalay si weyn u dul joogsaday sida ay u jaban tahay dooda Kenya ee la xidhiidha suhdinta kala qaybisa xadka biyaheeda iyo biyaha Soomaaliya isaga oo sheegay in aanay marnaba Kenya xaq u lahayn ay isku xidhiidhiso arrimo uu sheegay in mugdi sharci ku jiro kaasi oo aanay qareenadeedu xujacad u haysan isaga oo garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee kiiskan gacanta ku haysa ka codsaday in ay dadajiyaan xukun cadaalad ku dhisan oo Soomaaliya xaqiiqda loogu soo celiyo haddii aan saaxiibayaal intaasii ka soo gudubno waxa maanta u salaasaa halkeedii ka sii socon doonta dhageysiga dacwada ee kiiska badda ee u dhaxeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya inkasta oo Kenya ay sheegtay in ay ka baxday gabi ahaanba kiiskan haddana waxa kaltanka iyo sida jadwalku ahaa maanta dhowr saacadood mar kale fursad loo siin doona qareenada Soomaalida ku metelaya kiiskan in ay doodooda sii wadaan qareenada difaaca ee Soomaaliya waxay maanta mar kale jeedin doonaan doodooda iyadoo sidii markii hore qorshuhu ahaa lagu waday in qareenada Kenya ay berri oo arbaca ah bilaabaan doodooda balse haatan taasi aanay dhici doonin kadib markii Kenya ay isaga baxday dhageysiga kiiska badda Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shalay hadal ka jeediyay maxkamadda ICJ ayaa sheegay in ay kalsooni ku qabto xukuumadiisu maxkamadda cadaaladda adduunka mar walbana ku dadaalayso sidii ay hanaan sharci xaqeeda ugu difaacan lahayd isagoo garsoorayaasha maxkamadda ICJ mar kale siiyay kalsoonida ay Soomaaliya maxkamadda ku qabto dawladda Soomaaliya waxay intaas ku dartay in go'aanka Kenya ee ah in aanay ka qayb gelin dhageysiga kiiska badda ay lid ku tahay waajibaadka maxkamadda ICJ iyo sareynta sharciga dawladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale kiiskan dacwada ah sanadkii 2014 ku wargelisay qaramada midoobay oo ay dacwad rasmi ah ugu qortay damca Kenya ee badda Soomaaliyeed iyada oo waqtigaasi qoraalka ay UN tageysay dawladda Soomaaliya ku xustay ama ku faahfaahisay sida ay diyaarka ugu tahay ee ay kiiskan u geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxaana dawladda Soomaaliya isbarbar waday waqtigaasi in ay qaramada midoobay ka dacweyso oo dacwad diblomaasiyadeed ka geysa Kenya iyo in ay dacwad rasmi ah oo sharci u gudbiso dhinaca kale maxkamadda ICJ waxay dhamaan talaabooyinkan qaaday markii ay fashilmeen wadahadalada diblomaasiyadeed oo ku saabsan khilaafka badda oo ku saleysan baaxadda 4,000 oo square mile oo Kenya ku haysato badda Soomaaliya khubarada dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka in badan oo kamid ah waxay aaminsan yihiin in badda khilaafku ka taagan yahay ay hodan ku tahay kaydka saliidda iyo gaaska qareen Philippe Sands oo kamid ah qareenada Soomaaliya ee khubarada ah kana tirsan Matrix Chambers ayaa hore ugu dooday in Soomaaliya khadka tooska ah ee video-gu muujinayo in uu yahay kan saxda ah ee sharciiga ah halka Kenya la shirtimid khad qalooca oo sharci darro ah oo aan adduunkaba ka jirin waxa uu Sands maxkamadda u sheegay fadhiyadii hore in ay xukunkan u soo saarto Soomaaliya isagoo dood afeedkiisii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada London caasimadda waddanka Ingiriiska wuxuu soo qaatay khabiirkani dhowr khariidadood oo Kenya ah iyo sharciyo dhowr ah oo gudaha ah oo tix raacaya xuduud badeedka dalalka adduunka ka dhexeeya ee aan muranku ka taagnin intaas han ku soo gabagabeeyo mowduucan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh